سؤالها لو يدينا يجي هلا مشاهس إنه هين هار أنا كتشوف كرين أو أنا مشاهس وفرنسا هذه أدب نروح نهاي إن هذا حرنتي هذا إسلام حرنتي هالجن ك إن ما أنت نقطة من شغول ديتا سمالا من شغول ديتا أقول تسوي بيجي نضيف عن هاي براغي اللي عبايو تلك حطم قبل ما تشتري من اللي عبا براغي اللي قتك براغي إسلام تقول قتك تبى اللي عباولي waxuu dhameystay tuudu dhameystay odayaashii u tagay maanta uu dhameystay waxa uu gaareen 10 km uu gaareen in wadada ka sameeyso wadada u dhaxaysa argisii bulgoode madaxweynu ku xoo daartay inaan maxayday aanu awoodo inaan gaadho sameeyni madaxweynaha ee gobolka hawdu ugu baxayo een ugu horeen horta maxayday madaxweynuhu safarka uu madaxweynuhu ugu baxayo een madaxweynuhu een gobolada dalka oo dhan oo madaxweynihii de wadanka loo doortay inuu maro oo tago lagu soo dhaweeyaa waa wax maxayda sharciya oo deeyeen u yaala maxayda de gobnimada iyo iyo qaranimada Soomaaliland ay muujinaysaa maadaama madaxweynuhu isku maxayday sharci de maxayda biin qaranka madaxweynuhu inuu soo dhaweeyo waajib ugu leeyahay meel kasta oo tago waajib ugu leeyahay inuu soo dhaweeyo een soo dhaweyntu madaxweynuhuna ma aha mid u taala maxayda cid gaara ama gobol gaara gobol kasta oo tago madaxweynuhu waxa uu waajib إن الوسط ويو علنك سومالان مادام هو علنك سومالان إن قرن ماذا سومالان ندي شعر كيدو حري والوسط ويو وواجب ويو إن شعب كرهد هودنا وحكم يجي نو شعب كان سومالان سود وين يم حدا مدحين هودا ودي الجروبين إن سود وين مدحينا إن لكن سؤال استعلى حوي إن قبل كان هود وحاو يا وقبل كهود وقبل أد ود بدعسن تدبدي السنة إيه محيط مدحينا هم ما أنت شو جو شوي قبل كاسي dib u dhac weyn ba ka muuqda ee wax loo qabtay oo magaran saayay maxayda deel maanta la dhama madaxweynihii maanta waxa suudi qabto maanta oo maxayda la shidlaan oo la tagaya ee horta ima muuqdan aniga waxa weeye gobolada Soomaaliland oo ka dib dhacsay gobolka maxayda Hawd ee toddoba sano ay joogay maxayda xubada kulmiye toddoba sano joogtay wax alaab wax u qabtay ma jirto oo muuqda ee taasina waxay keenaysaa in aanay qurux badnayn maxayda maanta taas waxa muujinaysa marka inaan meesha wax alaal wax qabad uu qabtay u yaala aan jirin oo meeshaas ay tahay meel maxayda kulmiye waqtiga uu joogay muddo kulmiye joogay ay dib u dhac ka muuqdo oo maxayda aan maxayda wax qabad magaalada maanta loo oran karo madaxweynuhu gobolada maray way jirtaa meel maxayda mashaariic uu furayay iyo mashaariic magaalada saade madaxweynaha magaalada saade oo magaalada gacad gacad dhigay laakiin hawd hal mashruuc oo madaxweynuhu maanta furaya oo ka horreeya ma jiro olore soo asu furaya marka waxa uu dhameystay tuudu dhameystay odayaashii u tagay maanta uu dhameystay waxa uu gaareen 10 km uu gaareen in wadada ka sameeyso wadada u dhaxaysa argisii bulgoode madaxweynuhu ku xoo daartay inaan maxayday aanu awoodo inaan gaadho sameeyni marka ma taala maanta wax ka horreeya oo maanta halkaa u yaalo oo maanta madaxweynaha loornaayo waxaas uu qabtay reer hawd ma jiraan haba yaraatee waa arki doontaan miyaanu ka socotaan wixii la qabtay meel kasta oo la arkaya halkaa maxay ahayday maanta gobolka hawd waxa ka horreeyay oo maanta ka horreeyay oo loonay maanta maxay ahayday madaxweynuhu maanta waxaas uu qabtay oo maanta lagu farxayaa ma jirto soo dhaweyntu waxa noqon soo dhaweyntii qaranka ee loo soo dhaweynayay madaxweynimada laakiinse wax kale oo wax qabado maanta la sheegan karo oo maanta oranayo hawd uu qabtay ma jirto haba yaraatee waa nasiib darro marka in maxay ahayday gobolkii wadankii laga soo xoreeyay maxayd xaruntii gobolka xaruntii ahayd halganka ee isagu fadhiyey ee maxayd fadhiyey madaxweynihii ka horreeyay maxayd gudoomiyaha maxayd xisbigii islan halkii laga asaasay maxayd laga soo maxayd laga dhawaaqay maxayd laga abaabulay xaruntu waa xaruntu ahayd gobolka waa xaruntu ahayd qaranka waa ahayd islan iyo dhaaqi maxayd xurmadoonka in aan wax magalan saaxiibo yaraatay maanta wax loo qabtay aan jirin oo aan jirin wax toddobada sano ugu qabtay aan jirin waxa weeye waa nasiib darro wax ugu horreeya maanta oo halkaa yaala oo la odhanayo maanta waxaasuu madaxweynihii idii qabtay oo reer hawdow oo maanta magaalada saa ku faanayo maanta codkuu disan karaa ma jirto haba yaraatee
أدي أدبنا نروحون هاي إن هذي حرنتي هذي إسلام حرنتي هالجنكة المانتي نقطة من شغول ديتا سمالا من شغول ديتا قدام بيسوي من شغول ديتا قدام بيسوي وهاي نقطة ومجال هذي إلا إمك على حين هذي بينا ذي فعل هاي إبراهيم اللي عبايو تل خدم قبل مش تومين اللي عبا إبراهيم اللي قتلي إبراهيم إسلام تو قتلي تبى اللي عباولي بي أركب ما لعبه وشلو حبيه نضيف معبان إسبتال كودي كاركايو إسبتال كي ودي كاركايو توش با لوقا لايوح وبعد يعترمو لهين مالها بحي هذي مالقلو بحي هذي حفيسو ساريدو بحي هذا شقيا مجلان حفيسو ساريدو كشقيا مجلان هل إسدوكو مالها بحي هذي حفيس حفيسو إسدوكو حجو الحوريقا مقايد حوريقا نوكسو نقضا مالكا وح الله لوح كسامي صنو ماشاء الله يقبتي مجرو هدي بي نقطو هدي عفوان نقطو هدي مخبرشو هل بوردن ملها هل بوردن ملها واردي الوحريو مركا وحوي بالمانتا وحل ورني وحصل لقبت بوردن سكول مجرو حلو نقطو إن عفوان هاي سن مجرو اسبالك عفوان كنا وكور سحال ديسا وكور يسانو دي محيان دي وحيكا دعيو دي كوغا انتوش الوقا لاي مقبل دي ومشي بي نظيفة ملها مركا وحوي ميشاس قبلكا waxa maxay hadhay maanta loon karo waxa soo qabtay madaxweynuhu ma jirto oo maanta la raaxo waxa soo qabtay oo maanta dad u sheegto ma jirto waa weeye wana nasiib darro aad iyo aad baan waxaanahay hadalkii tuk tuk suu kubiya wax kale oo magaran saantaas ay suu kubiyo salaam alaykum wa rahmatullahi